barqadan iyo xaaladeedii iyo israsaasintii magaalada ka dhacday iyo hotel maayada wixii ka dhacay iyo de maxaan ku raamis ka saraakiisha wixii ka dhacay waxa maxaa lagu gutirin karaa hadda marka ma siyaasi mucaarad mise qof gurigeega ka baxay markaan xafiiska guriga madaxweynaha raisul wasaaraha marayo ayaa waa ciidan wada hubaysan oo madaxtooyada ku waajahan waa madaxtooyada iyo deyrkii xidhan yahay albaabkii geydkii laga gelayay iyo ciidan ka soo jeeda oo iyaguna labada ciidan qoryaha isu haystaan lug baanu ku galnay ilaa filla soomaaliya lug baan ku tegay lug baan haddana raisul wasaaraha ugu soo noqday anugu xisbi siyaasadeed oo hadda aan ka mid ahay ama ku suntanahay marka labadaada boos ay xifiltan u dhexeeyo waayo midna kan samey buu ku leeyahay midna ha samayn buu ku leeyahay waa nin aabbihii iyo hooyadii ay ishayaan markaa labadaada waalidkee baa la cadaabaa iyo afkaan kala hayaa xilliyo qaarina isdiidanaya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha haddana qofkii labadooda u dhexeeyey oo yaa ahayd marka madaxweyne farmaajina war wanaagsan baan u geyn jiray ra-iisul wasaarahana ha madaxweynahaaga fursad buu ku siiyey la shaqey baan odhan jiray wakhti ay qir iyo qir gaadhay oo 7-kii diisembarna haddaad maanta istiraahdid maxkamadda iyo xukunada maxkamadda ka soo baxa waa 50% in la xoojiyo garsoorkana runtii waa loo baahan yahay shuruucday ku shaqaynayaan maadaama gudigii amnigii arrimaha ma waxaa maqaam tori gooni in la siiyo mise in la raro de horta maqaamka caasimadda kadoodiisiiba number 7 waa dee qaybna waan ka ahay number 7 oo qaybta 7-ku yahay baaban ka soo jeeda laakiin haddana 2016-kii baa sharci iyo nidaam inoo dhismay number 7 sida loogu soo lagaga mid noqonaya iyo nidaamka loo jihaynaya iyo sharciyadeedu wixii umusha u dana baa ummadda u dana wixii soomaali u dana ayaa beel kastoo soomaaliyeed u dana saddexdan beelood ee kale sida aada sheegaysaa beelahan kale ee soomaaliyeedna inay cuqdad isgeliyaan ma qabo oo dee doodaasi haddayba jirto xukuumaddii adiga ka tirsanayd diyaar ay u ahayd miya in madaxweyne muuse biix madaxweynenimada oo qaata diyaar bay ahayd afarkaasi u dhaco markhaatina way nahay somaliland doodeeda waanay qabtaa waanay la iman doontaa waana marka dastuurka dhammaystirkiisa la dhammaystirayo oo wixii lagu heshiiyo halkaa laakiin somaliland maxaa madaxweynaha u diiday inta badan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka imaadaan laba beelood waddankani sidan kuma sii jiri karee nidaam madaxtooyo oo madaxweyne iyo laba ku-xigeen aan qaadan iyo madaxweyne farmaajo hadda baarlamaankii baa naga maqnaaye dagaalkii dhex maray hadduu baarlamaan jooga dee roobles iima joogen madaxweynuhuna 19-kiisa awoodood ma fulin karo haddaanu xukuumadda soo marin xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay fulin karaan ma jirto haddaan madaxweynuhu la ogolayn marka waa labadaa nin iyo labada sistamkaas madaxa iskula xidhan waxaa halkan sii joosoo jooga isaguna baarlamaanka ama golihii shacabka sidee u aragtaa in loo guuro nidaamka baarlamaanka laga guuro oo presidentialka loo guuro ilaa afti dadweyne la qabto dastuurku final maaha inkastoo isaga uu ku eedeeyey in xamar laga soo abaabulaay de waa naflcaariga ya ka yarigu qabo ka weyn ugu siida ya uun weeye oo naflcaariga iyo quusta u geynaysa intan dambe xasan sheekh maxamuud madaxweynu ahaa wuxuu kari karayey inuu dabka ku huriyo dagaalkii la asaaro alhaakum takaathur xataa zurtumul maqaabira siyaasaddii muuse biixi waxay ku soo ururtay xataa zurtumul maqaabira marka idankaa dhallinyarada ee shif idinku guulaystay isdhisay afiyeeshanka soomaaliya qaybta muhiimka ee weynka ahaa ayuu ahaa sifaha loo dilayna wuxuu tusayaa in ay tahay arrin baadhis dheer u baahan dilalkaas la siyaasadeynaya iyo inaa adinka ka siyaasiyiin ahaan mas-uuliyiinta halkaa joog ka gaabiseen muuse inuu laba kala daayaa roon
تركيا وحو هشيس كل جرا دولة إثيوبيا ويلي بهشيس دفاعها ما إسكاري معنا يوك كا ما هذي قوليد أهان حالة دا هشيس إثيوبيا أما دولة إثيوبيا مرة لبا حالة سوايا وارك تاميا هايو لو كن سديد يطبعن كبشي جنوري هيا وفتي dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo wasiir ka kooban ee aan hoggaaminayo aanu tagnay dalka Turkiga magaalada Ankara ee ra'iisul wasaaraha ku xigeenkii Turkiga ee xilliga Recep Akdah annaga ra'iisul wasaaraha ku xigeenaha ayaanu wada saxeexanay aasaaska gudiga iskaashiga dhaqaalaha internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah salaam somali bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyay hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu ku fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaaso ku ogolaanaya in aad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto Salaam Somali Bank waxa ka go'an inuu ka caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo